بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلانتو وعنو ونكسن داود عشا قيمها يو قدرنتا نغمودان ميل والبوات جوكتان. هالكني ومرقاتي تي في كسو دوادة برامشكا فلانقينتا حوكتا عالمكا. او هدهانو كلاان يدين سو تبينو قدو بحساسيا هيينو برامشكا قيبتان كو ايجي دونا هدي الله هو دل اوراليكا نقدو. اينو كوب اللاونو داقالكا سومالي دا يو عنفرتا وراركي يوكدن بيه. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada canfarta ay saakay waabirgi isku dayeen in ay weerar ku soo qaadaan aag ay ku sugnayeen ciidamada Soomaalida ama new police iyo sidoo kale dadka deegaanka ah ee u diyaar garoobay in ay dhulkooda difaacaan. Waxaana mar kale qasaar culus la soo gaarsiiyay ciidamada canfarta iyada oo la sheegayo in ku dhawaad 10 ruux oo hubaysan gacanta looga dhigay kuwaas oo ciidanka canfarta ka tirsanaa. Sidoo kale waxa la sheegayaa in ay jiraan qasaaro, dhimasho iyo dhaawac la soo gaarsiiyay ciidankii weerarka soo qaaday. Hase ahaatee, inta ay qasaarahaasi uu la egyahay lama oga. Maxaabiista dhanka magaalada Jigjiga ayaa loo soo kaxeeyay sida wararku ay tilmaamayaan, oo kolonya ka tirsan ciidamada new police ayaa horay u soo qaaday halkaas oo lagu wareysan doono. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in ciidamada Soomaalida ay wili ku gacan sareeyaan ee awoodaha dhanka dagaalka marka la eego, iyaga oo difaacyo adag xirtay isla markaana u diyaarsan in mar walba ay ka hortagaan ciidanka canfarta iyo cid walba oo garab soo siineysa ee ka tirsan qoomiyadaha kale ee waddanka Ethiopia. Dhanka kalena warar madax bannaan waxa ay sheegayaan in xalay kulan degdeg ah uu ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Ethiopia. Kulankaasi waxa yeeshay saraakiisha amniga dalka Ethiopia, waxaana looga arinsanayay arintan kasoo dhex cusboonaatay Soomaalida iyo canfarta, iyada oo ciidanka federaalka markan loo diyaarinayo sida la sheegay in ay dhinacyadan kala dhex galaan walow culays ay saari doonaan dhanka Soomaalida, maadaama Soomaalida guulo waaweyn ay dagaalka ka gaareen. Canfarta qayladhaan xoogan ayay direen, waxa ay sheegeen in Djibouti iyo sidoo kale Soomaaliya laga diray ciidamo fara badan, kuwaas oo qayb ka ah ciidanka ay la dagaalamayaan, taas oo ay ku beerjilicsanayaan qoomiyadaha kale ee waddanka Ethiopia si ay iyagu garab u soo siiyaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen dowladda Djibouti inay kaalin mug leh ka qaadanayso dagaalkan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Laakiin xaqiiqda ayaa waxa ay tahay in ciidamada new police ay cagta mariyeen ciidanka canfarta, kuwaas oo lama filan ku noqotay awoodaha ay ciidankaasi la soo baxeen marka loo eego wixii ay ka aaminsanaayeen Soomaalida oo ay markii hore moodayeen in dhulkooda si sahal ah lagu qaadan karo isla markaana dadkooda si micno dara ah lagu layn karo. Arrimaha kale ee xiisaha sii mudan ayaa waxa ay tahay in ciidamada new police ay badbaadiyeen dad shacab oo haween ah oo canfar ah, kuwaas oo loogu tagay meel ay ku sugnaayeen kadib weeraro ay soo qaadeen ciidamadooda. Waxaana ay sameeyeen ciidamada new police dadkaasi shacabka ahaa goobtii ayay ka qaadeen si dhibaato aanay u soo gaarin, iyaga oo dareensiinaya oo u muujinaya canfarta in iyagu aysan diyaar u ahayn sidooda oo kale maantada inay laayaan, laakiin ay diyaar u yihiin inay dhulkooda difaacdaan. Sidoo kale waxa ay sameeyeen dadkii caruurta iyo haweenka ahaa waxa ay geeyeen meel gaar ah oo ay ku siiyeen raashin iyo meel ay ku hoydaan, taas oo keentay in indha badan oo reer Ethiopia ah ay soo jiidato maadaama canfarta lagu yaqaan dhankooda inay haweenka iska daayay caruurta xitaa ay dilaan meesha ay ku tagaan. Xaaladdu waa mid kiira degan sidii waabirigii hore iyo maalmihii aynu kasoo gudubnay. Xilli walbana waxaa halkaasi ka dhici kara dagaalo, mar haddii canfarta weli ay quusan la'yihiin ciidamada new policena dhammaan deegaanada gacanta iyaga ayaa ku haya, ammaanka iyaga ayaa sugaya, waxaana ay ku sii soconayaan aagag hor leh ay doonayaan in ay ka sifeeyaan ciidamada canfarta ee weerarka gardarada ah kusoo qaaday ee dhulka Soomaaliyeed. Daawadaasha qiimaha iyo qadirta naga mudan oo wixii kusoo kordha wararka iyo barnaamijyada dambe ee Marqaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awood leh uu raali ka noqdo. Markana bal aynu eegno. Ciidanka difaaca Kenya ayaa waxa ay ka baaran degayaan qandaraas ay Turkiga kaga iibsan doonaan gawaarida gaashaaman iyo gaadiid kale. Ciidanka KDF waxaa la sheegay in ay ka fikirayaan dhowr xulasho oo kala duwan si ay u iibsadaan gaadiidka cusub ee gaashaaman oo ay ku jiraan gaadiidka dhulka ee Turkiga ee ay soo saarto shirkadda Turkish ee Otokar. Gaadiidkaasi waxaa ka mid ah gawaarida gaashaaman ee taayirada leh Otokaris Arma 8X8. Gawaarida gaashaaman ee Otokar waa nooca ugu cusub ee ay shirkadda Otokar farsameynayso, waxaana lagu soo bandhigay gaadiidkan carwada caalamiga ah ee warshadaha difaaca ee bishii May sanadkii 2011 lagu qabtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Gaadiidka gaashaaman ay ciidanka Kenya ku naaloonayaan in ay Turkiga ka iibsadaan waxa uu qaadi karaa ugu badnaan 12 askari oo ay ku jiraan darawalka iyo taliyaha.
shirkadda Turkish ee Autocar waxa ay dhawaan heshiis la saxiixatay dal Afrikaana oo aan la Carabaabin si looga iibiyo gaadiidka gaashaaman ee Arma 8X8 iyo gaadiidka kale iyo sidoo kale gaadiidka kale ee gaashaaman ee taayirada leh ee 4X4. Qandaraaska iibsashada Kenya ee gaadiidkaasi ayaa la filayaa in si rasmi ah loogu dhawaaqo bisha July ee sanadkan. Kenya waxay kaloo ka baaraan dagaysa inay iibsadaan gaadiidka gaashaaman ee ay soo saaraan warshadaha ee dalalka reer Yurub. Wilidda wadaal barnaamijka falanqaynta xogta caalamka ayaad la socotaan Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Markana bal aynu eegno faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo diyaarad military oo ku burburtay bartamaha wadanka Turkiga. Hal sargaal ayaa ku geeriyooday diyaarad military oo ku burburtay degmada lagu magacaabo Karatay ee gobolka Koni ee bartamaha wadanka Turkiga. Diyaaradan oo nooceedu ahaa NFL-5 ayaa ahayd nooca tababarka lagu qaato. Duuliyaha diyaaradda oo lagu magacaabo Kaptan Prak ayaa ku geeriyooday shilkaasi. Waa shilkii labaad oo ay diyaarad militariga Turkiga lahaayeen burburta dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Lama sheegin waxa sababa shilkan. Madaxweyne Erdogan waxa uu ka tacsiyey shilka diyaaradeed bishii Febraayo 11-keedii askari ka mid ahaa jeneraalada ayaa ku dhintay diyaarad helikopter ah oo ku burburtay gobolka lagu magacaabo Pitris ee bartamaha wadanka Turkiga. Wilidda wadaal barnaamijka falanqaynta xogta caalamka ayaad la socotaan Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Markana bal haddii aynu eegno muwaadiniinta Mareykanka ayaa looga digay iyaguna inay u socdaalaan wadanka Kenya. Dowladda Mareykanka ayaa soo saartay la talin safar oo ka dhana Kenya oo ku sii kordhaya xanuunka COVID-19. Hadal ka soo baxay xarumaha Mareykanka ee kontrolka iyo ka hortagga cudurrada waxaa lagu sheegay digniintan heerka afraad ee socdaalka caafimaad ee Kenya sabab la xiriira COVID-19. Tirada bukaanada Kenya ee laga helay coronavirus waxay gaarayaan 104,356 qoftan iyo markii kiiskii ugu horeeyay la xaqiijiyay bishii Maaj ee sanadkii hore 2020. Talasiinta dhanka safarka ee xarumaha Mareykanka ee kontrolka iyo ka hortagga cudurrada waxa uu kala leeyahay heerar ka bilaabanaya 1-4 oo ah heerka ugu sareeya ee digniinta dhanka socdaalka. Qoraalka waxaa kaloo lagu xusay in duulimaadyada caalamiga ah ay sidooda uga shaqeynayaan Kenya inkastoo la xadiday. Digniinta Mareykanka ee dhanka socdaalka ee dalka Kenya waxay ku soo beegantay wax ka yar 7 toddobaad kadib markii boqortooyada midowda ee UK horay u gumaysan jirtay wadanka Kenya ay go'aan noocaasi oo kale ah qaadatay iyadoo la mamnuucay dhoofayaasha ka soo ambabaxaya Kenya ee ku sii jeeda dalka Britain. Si kastaba ha ahaatee, go'aanka UK waxa uu dhaqan geli doonaa laga bilaabo Britain oo bisha ay ku beegan tahay 9ka bisha Abriil, iyadoo Kenya ay ka mid tahay dalalka lagu daray liiska cas ee Britain u aqoonsan tahay kuwa oo sida xad-dhaafka ah uga dilaacay COVID-19 gaar ahaan noocis cusub. Gudahan daawadanata aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqaynta xogta caalamka Markhaati TV. Barnaamijkan midka xigeenta aynu ku kulmi doonno sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.